assalamu alaykum dawadayaal meel kasto aad joogtaan oo muuqaalkaygu idin ka soo gaarayo waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka star oo idinkaga imaanaya xarunta u tv gu ku leeyahay magaalada hargeysa waxaan idin warrami doontaa haddii rabi raalli ka noqdo anigoo nishaad farxaan caliya qodobada wararka caalamka daawadayaal aan idin hayno waxaa ka mid a gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirro ayaa sheegay inaanay suurtagal ahayn inay ka qayb galaan xisbigoodu inta komishanka doorashooyinku ay joogaan boqor cismaan buur madow ayaa xorriyaddiisii dib u helay waxaana uu ka warbixiyey xadhiggiisii guddoomiyaha hay-adda ka hortaga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka somalilan ayaa waxa uu kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha wakiilada xildhibaan cabdiraxmaan xasan shaar oo ka mid ah guddida uu madaxweynuhu u xil saaray xalinta colaadda cilaf weyn ayaa sheegay inay geli doonaan hawshaasi soddon ka mid ah ciidamada dalka afghanistan ayaa waxaa lagu diray weerar wahagaag daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ee aan idin hayno qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga balse inta ka horreysa qadar haysiisa